si wanaagsan saaxiibyaal kuna soo dhawaada barnaamijkeenniiha live transfer update oo kugu soo gudbin doona dhaqdhaqaaqii ugu dambeeya suuqa yurub ka jiro iyadoo dabcan kooxaha waaweyn ay sameynayaan saxiix rasmi ah xilli waqtigu aad iyo aad gabaabsi ugu yahay bal marka koowaad aan ku bilowno kooxda FC Barcelona ayaa si rasmi ugu dhawaaqday ciyaaryahan Junior Firpin ay gacanta kusoo dhigeen waxayna kasoo qaateen Real Betis xiddigan wuxuu qalin ku duuday contract gaaraya 30 June 2024 Barcelona waxay kasoo bixiyeen 28 jirkan 22 milyan oo euro ay si cash u dhiibaan iyo 5 milyan ay gadaalka bixin doonaan taas oo ka dhigan wadarta guud 30 milyan oo euro inuu ugu fadhiyo Junior Firpin garabka bidix ka ciyaaray wuxuu backup u noqon doonaa ama uu la tartami doonaa Jordi Alba waxaana loo arkaa ciyaaryahan mustaqbalka dhowla wareega doona hoggaanka koowaad ee kooxda Barcelona ka laga hadlay cid ka walgali doonta garabka bidix sidoo kale saxiixeed officialka rasmiga waxaa ka mid ah Moussa Kean ayaa noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton wuxuuna qalin ku dugishay 5 sano Everton ay wiilkan waxay ku soo qaateen 30 milyan oo euro xiddigan tayada wanaagsan wuxuu ku faraxsan yahay doorashada kooxda Everton uu arko inta uu la joogi doono June 2024 muddada 5 sano horumar ciyaareed inuu sameyn karo sidoo kale Juventus heshiiskan waxaa qayb ka ah in la gaarin kooxda kubadda cagta Everton in xilligii doonan ay soo ceshan karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Moussa Kean oo 19 jir ah Moussa Kean wuxuu noqonaa xiddiga shanaad xagaagan si rasmi u soo qaatan kooxda Everton marka koowaad Andre Gomes oo amaah kula jooga shiskiisa joogta ayaa ka dhigan Fabian Delva ayaa soo qaateen Selmada waxay keenan ciyaaranka lagu magacaabo Jim Philippe Gabamin iyo sidoo kale goolhayaha lagu magacaabo Jonas Lozal oo isna Premier League baaqi ku ahay Moussa Kean nasiib aan ayaa leenahay xil ciyaareedkii dhawaan soo ilaa Serie A Talyaaniga 13 kulan oo kasoo muuqday Juventus wuxuu u dhaliyay 6 gool ay u dhalshay waana wiil mustaqbal fiican loo aad iyo aad lagu kalsoonayn saxiixada kaabiga nagu soo hayaan waxaa ka mid ah Real Madrid ayaa la rajaynayaa inay ku dhawaaqi doonto isniinta inay gacanta ku soo dhigeen Donny van de Beek maamulka Madrid gabi ahaan buu isku raaceen wiilkan in la keeno sidoo kale taasigana uu aqbalay si lamid majalada Marca waxay leedahay dhammaan dadka Madridistayaasha waxay aaminsan yihiin Donny van de Beek inuu yahay xiddig tayo wanaagsan oo Madrid qadkeeda dhex si toos ah kaga howlgali karo sidoo kale Real Madrid maamulkooda sare waxay isku raaceen gabi ahaan qorsheeyay Paul Pogba lagu keenin aan iska dhaafo macallin Zidane ayaa marka kowaad maamulka Madrid ku cadaadinaya in la keeno sida maasha aan ku celiyo in la keeno Paul Pogba balse madaxda sare ee Real Madrid Pogba waxay kaga cararay wakiilkiisa Mino Raiola haatan Zidane waxa lagu qanciyay Donny van de Beek inuu aamino ama uu aqbalo xiddigan waxa la rajayn inuu noqon doono ciyaarahan tayo wanaagsan warar dheeraad waxay sheegayaan isniinta inuu iman doono magaalada Madrid wiilkan si uu tijaabo caafimaad u maro labada kooxoodna Ajax iyo Madridna waxay ku heshiin rabaan 6 milyan oo euro in gacanta loo galiyo kooxda Hollandeeska sidoo kale ta waxyaabaha kale ee jira maxkamadda arrimaha transferka soo baxaya kooxda AC Milan ayaa iska diiday dalab rasmi ah dhanka Arsenal ka soo gaaray oo ku doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Frank Yana Kisai waliba Sky Sports waxa leh Gunners ayaa isku day xoogan sameeyay sidii Ivorian kaga soo qaadan lahayd kooxda Milan ciyaaryahankan Milan waxay ku doonaysaa 40 milyan oo euro laakiin Arsenal markay soo dalbadeen way ku gacansareen Rossoneri sababtoo ah Rossoneri Arsenal waxay u hayaan xarash gaar markii loo fiiriyo in bilowgii xagaagan ay ka diideen ciyaaryahan Lucas Torreira inay ka iibiyaan si kasta ee Milan isugu dayay Gunnerska markooda ayagana waxa la dhahay ciyaarihanka lagu magacaabo Frank Yana Kisai baa nagama ah saxiixada kaabiga nagu soo haya sidoo kale tan barnaamijkan live transfer update in kula wadaageen waxa kamid ah kooxda Real Betis ayaa aqbashay ciyaarihankeeda Giovanni Lo Celso inuu ku biiro naadiga Spurs xiddigan Spurs hore ayuu heshiis ula gaaray inuu saxiixo heshiis 5 sano sanadkan uu qaadan doono 4 milyan oo euro markaana Gazzetta dello Sportivo iyo sidoo kale shabakada dello Sport waxay leeyihiin Giovanni Lo Celso waxay kooxdiisa u ogolaatay inuu u soo safro dhinaca AC London si uu tijaabo caafimaad u maro hadii uu tijaabada caafimaad ku gudbo Argentinaskan waxay Spurs bixin doontaa qiimo lacageed oo la sheegay inuu u dhaxeeyo 6 milyan ilaa 7 milyan oo euro Real Betis xiddigan lacag kaash aad iyo aad u sareeya ayay ku heleen kooxda Inter Milan gabi ahaanba waxay isaga baxeen qorshaha ay rabeen inay ku qaataan Edin Dzeko maadaama Inter Milan ay Roma u gudbiyeen dalab 13 milyan oo euro sida lagu balamay xiddigan 3 sano contract ay inuu Inter la galo mar hore la heshiiyay laakiin haatan Roma way soo girteen waxay dhahayaan waxaan u baahanahay 20 milyan oo euro sida kaalshe markaat ay qortay Inter Milan aad iyo kaga caroodeen gabi ahaanba way iska daayeen waliba war kale oo hadda ka soo baxay La Repubblica waxay leeyihiin Inter isku daygi ugu dambeeyay SMS wuxuu ahaa 12 milyan oo cash inay bixiyaan iyo 3 milyan gadaal inay ka dhiibaan aan ku laabana Barcelona ila caasi ka tala maxaa ka soo baxayo majalada Sport waxay leedahay Barcelona hadii ay gacanta ku soo dhigeen Firpo markaan waxay u wacdeen sida ay Neymar ku soo qaadan lahayd waliba Barcelona dalabka rasmiga ee Paris Saint-Germain ugu gudbiyeen wuxuu yahay fadlan amaah nagu siiya Neymar waajib inagu tahay xagaaga dambe inay ka iibsana sida Sport ay ogaatay Barcelona ma hayaan cash ay haatan Neymar ku soo qaadan karaan Paris Saint-Germain waa diideen qorshe kasta oo ku baxay Neymar in ay qayb ka noqdaan
ciyaartoyda Barcelona. Sidaa darteed Barcelona wajigeed ayay banaanka soo dhigatay, waxaana ma qarsanaysa waxayna ku dhaheen Paris Saint-Germain 27 jirkan amaah nagu siiya seasonka dambe ayayna ka gadan doonaa, waxaa jawaab laga sugi doonaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Sidoo kale hadaan fiirino maxaa kaloo jira ama arrimaha soo baxaya ee aad iyo aad ku xasaasan, maxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Zenit Petersburg naadiga Russianka oo maalmo ka hor gacanta ku dhigan ciyaaraha Malcolm, taageerashada waxay ku kaceen cunsurinimadii ugu xumeed ebed ee naadiga ku kicilaa sababtoo ah laacibka 36 milyan ee baan uu fadhiyay kooxda Zenit Petersburg halkii ay taageerash soo dhaweyn lahaayeen, waxay soo qaateen boorar ay leeyihiin ciyaartoyda madowga uma baahnin. Kooxdan Zenit ayaa la dhahaa kaliya ciyaartoyda jinsigooda cadaanka ayaa u ciyaari kara, madowna ma soo gala, markaa waxay ku noqotay Malcolm naxdin iyo qarwaan caadi inay ku noqoto. Macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa arrin xasaasi ah go'aan ahaan ku gaaray, wuxuuna xaqiijiyay macalinkan in kabtanka koowaad ee kooxda uu ahaan doono Ashley Young. Inkastoo taageerayaal badan Manchester United baraha bulshada kaga falceliyeen oo arrinkan soo dhaweynin, haddana Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka dhawaajiyay 34 jirka inuu yahay kabtanka koowaad ee kooxda, balse midaana kama dhigna in ninka lagu magacaabo Ashley Young uu noqon doono ciyaarahan joogto u ciyaaro ee kaliya. Macalinku wuxuu ka hadlay qadiyad ayaa noqon doona kabtanka kooxda. Kabtanka kooxda rasmigan wuxuu ku dhawaaqay in Ashley Young uu si ahaan doono United. Paul Pogba ayaa la rabay kabtanimada inuu noqdo, laakiin waxaa la ogaaday ciyaarahankan uusan sii joogi doonin oo daacadnimo aysan ka muuqan. Si lamid ah, Nemanja Matic iyo Chris Smalling waxay ka mid yihiin optionada ciyaartoyda u sharaxay kabtanimada inay qaataan, balse Ole Gunnar Solskjaer wuxuu yiraahday ninkii 2012 nala joogay ayaa kooxda kabtan u sii ahaan doona waana Ashley Young. Inkastoo Young booskiis aan la hoyn maadaama Aaron Wan-Bissaka Manchester United 20 milyan oo booni kooxda Crystal Palace kaga soo qaatay. Waa live transfer update iyo arrimaha soo kordhay. Haatan maxaa ka mid ah Inter Milan ayaa wada hadal rasmi la furay dhigooda kooxda Eintracht Frankfurt, waxayna ku doonayaan Croatian-ka lagu magacaabo Ante Rebic oo lagu qiimeeyay 40 milyan lacagta euro. Sida Sky Italia ay soo qoreysay, Croatian-kan wuxuu diyaar u yahay inuu soo aado dhinaca Serie A Talyaaniga asigoo hore ugu ciyaar jiray kooxda Fiorentina. Ante Rebic wuxuu Frankfurt kula jiraa contract ku eg June 2022, 40 milyan oo euro ayaa dul taala, waana qiimaha Inter Milan bixin karaan. Ciyaaryahankan hore Fiorentina flop uga noqday, laakiin haatan noqday xidig banaan ku dhacay kooxda Frankfurt. Wuxuu 17 gool xilli ciyaareedka hore, 6 gool ayuu caawinaad ka geystay. Inter waa u baahan yahay ciyaarahan ka garab ciyaara ama laacib caawiyo Lautaro Martinez, maadaama Inter weli ay leeyihiin laacib kaleeto oo tayo wanaagsan ay gacanta ku soo dhigaan. Ninkii James Rodriguez ahaa ugu dambeyntii waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Napoli ayaa amaah ku qaadanayso, kadibna waxaa waajib ku yahay 38 milyan oo bon inay dabcan bixiyaan. Sida wararka dheeraadka ay sheegaya Marco, ciyaarahankan waxaa loo qabtay ilaa 15 bishan Agoosto mustaqbalkiisa ciyaareed inuu ku xalliyo. Wakiilkiisana wuxuu ku qanciyay inuu kooxda Napoli aado, inkastoo Atletico Madrid uu rabi lahaa ninka lagu magacaabo James Rodriguez, haddana Atletico Madrid mushaaraadka uu dalbanay ay bixin waayeen. Marka La Republic iyo Corriere dello Sportivo waxay leeyihiin Napoli amaah ku soo qaadanaysa lagu qanciyay inuu imaado Koonfurta Talyaaniga, xagaaga dambena waxay bixin doonaan 42 milyan oo euro ama 38 milyan oo bon ayay bixinayaan. Leicester City maxaa u ayaa kadib markii Harry Maguire naadigan isaga tagay, naadiga Leicester oo haystaan cash ku filan oo 85 milyan bon oo United ka helen, waxay markaan darbadeen James Tarkowski iyo sidoo kale Nathan Ake, waa laba ciyaaryahan Premier League aad u yaqaanin. Sky Sports waxay tabinaysaa in James Tarkowski uu yahay dooqa koowaad ee kooxda Leicester, macalinkooda Rodgers. Ciyaarahankan waxaa lagu qiimeeyaa 20 milyan oo bond sida Burnley ee shaaca ka qaaday. Si la mid ah, kooxda Leicester aan rabin waqti badan inuu ka dhaco, waxay dalab u gudbiyeen Nathan Ake oo Bournemouth u ciyaara, asigana 40 milyan oo bond ayaa dul taalo, inkastoo ay loolan kala kulmayaan kooxda kubadda cagta ee Man City. Dybala arrinkiisa maxaa ka soo kordhay? Warkii ugu dambeeyay Tuto Sports soo daabacaysa waxaa la sheegay Dybala isniinta inuu hadli doono aamusnaan dambana Juventus aysan ka yeeli doonin. Marka la isku soo laabto tababarka iyo maalinta shaqada ee isniinta, ayay ciyaartoyda Juventus imaamulka dhageysan doonaan hadalka ka soo yeeri doona Paulo Dybala, balse war kaleeto oo hadda soo baxay waxaa la sheegay in Tottenham Hotspur ciyaarahankan ay fariin u direen wakiilkiisa, waxaana qorshahaas ka dambeeyay macalin Pochettino oo ciyaarahankan Argentinaska u bandhigay qorshe ku aadan in garoonka White Hart Lane uu ka noqon doono hogamiye. Waa marka xayn noqonaysa arrin kaleeto oo Dybala fikir si gelin karto isniinta. Wuxuu la iman karaa ajandayaal kala duwan oo ah mid inuu Inter Milan aado, taasi kama aqbali doonto Juventus, mid waxay tahay dalabkan cusub ee Spurs soo gudbiyeen, midda saddexaadna waxay tahay inuu aqbalo dalabka Manchester United. Waana arrinka ay rabaan kooxda kubadda cagta ee Juventus, sababtoo haddii uu aqbalo aaditaanka kooxda United waxaa Juve u fududaanaya sidii ay ku heli lahaayeen ciyaaryahan Romelu Lukaku. Aan ka qabano Lukaku iyo mustaqbalkiisa, war hadda soo baxay ee soo daabacay La Republica waxaa la sheegay in Lukaku uu dalab ka helo kooxda Napoli oo weliba 70 milyan oo euro ay kooxda Manchester United u gudbiyeen, laakiin ciyaaryahankan waa ku gacan seeray sida Sport Italia ogaatay. Lukaku wuxuu yiraahday aniga hadaan baxayo Serie A Talyaaniga aaday Juventus ama Inter midkood ayaan ku biirayaa, Napoli qorshaha mi ugu jirto, Napoli
Napoli waxay ku qasbeen lacagtooda inay laabtaan Napoli 70 milyan waxay ka gudbiyeen ninka lagu magacaabo Mauriti Icardi waa laga soo diiday sidoo kale haatana 70 milyan Lukaku ka gudbiyeen waa laga diiday laakiin wili madaxweynaha Ole Gunnar Solskjaer suuq kama bixi doono ilaa uu gacanta kaga soo dhigaa weeraryahan tayo wanaagsan ee Bayern Munich waa ku daareen sidii ay ku soo qaadan lahaayeen Leroy Sané xitaa ciyaarahan waxa la sheegay inay u bandhigeen todobaadka inay siinayaan 350,000 oo pound Sané mushaarkaas uu aqbalay balse Man City tilaabo kale ayaa sare u sii qaaday waxay dhaheen 140 milyan oo pound ayay ku doonayna Leroy Sané kooxda Bayern Munich waxay la yaabeen hadba sare u kaca ama hadba qiimaha ay sare u sii qaadayaan kooxda kubadda cagta Man City istan qiyaar ay sare u qaadi karaan qiimaha Sané sababtoo ah ciyaarahan ma jirto wax la release close ama qiimo gaar ah ma dul saarno Sané haatan wuxuu ka qaataa kooxda kubadda cagta Man City 150,000 oo pound oo todobaad kasta ka qaataa contractigiisu wuxuu ku igiyay 2023 waxaa loo bandhigay salary ay 170,000 ilaa 200,000 oo pound ku shaqeeyo wuxuu iska diiday asigoo raba inuu ka faa'iido dalabka heerka sare ee Bayern Munich u soo bandhigay macallinkii hore ee kooxda AC Milan Gennaro Gattuso ayaa la sheegay wada hadal rasmi ah inuu la bilaabo kooxda FC Nantes ee Ligue 1 Faransiiska ciyaarto si uu dabcan macallin u noqdo. Gattuso ayaa shaqada ka bedeli doona 67 jirka lagu magacaabo Radovich oo in muddo kooxda Nantes soo hayay markaana wuxuu diyaar u yahay Gattuso inuu ka faa'iideysto shaqada Ligue 1 Faransiiska. Haana barnaamijkeena Live Transfer Update intaas ayaan ku soo idlayna daawadaasha qiimaha badan hadii aad tahay saaxiib nagu cusub fadlan channel-kayga subscribe saar, like, share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum wa rahmatullah.